الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وناكسن خيارتنا داوان إساي هالكني وتيفي عالمي قاسم ساد استوديو سمقالة جدا ودن كبقرتيد سعودية عربية daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka dunida islaamka oo ah barnaamij toddobaad waliba aanu ku soo qaadano dhacdooyinka ka dhaca ama dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee toddobaadkaasi soo mara wadamada islaamka. daawadayaal toddobaadkan barnaamijka waxaanu ku soo qaadan doonaa qodobo kala duwan oo isdhihi karayno daawadayaasheenu aad bay u xiiseynayaan amaba ay ahaayeen kuwii caalamka markaasi looga hadalhayay marka la eego wadamada islaamka. qodobadaasina waxaa ka mid ah falastiiniyiinta iyo yahuudda ayaa waxay gaareen muddo 5 cisho xabad joojin, waxaana taasi ay ka dambeysay kadib markii wadahadal dheer ay ku yeesheen magaalada qaahira ee xarunta wadankaasi Masar. ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ku guuleystay doorashooyinkii ka dhacay toddobaadkan dalkaasi Turkiga. dhaqaalaha yahuudda ayaa dhulka ku dhacay, waxaana wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ay dalbanaysaa in miisaaniyadda loo kordhiyo isla markaana laga jaro wasaaradaha kale ee dalkaasi kadib markii la sheegay inay ku fashilantay duulaankii Gaza. madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Al-Siisi ayaa isagu toddobaadkan wuxuu gaaray dalkaasi Ruushka isagoona booqasho taariikhi ah ku tagay dalkaasi. waxyaabihii ka dhashay duulaankii yahuudda ee ku qaaday magaalada Gaza iyo burburkii baahsanaa deegaankaasi warbixin ayaa sidoo kale ku maqli doontaan. qodobadaas iyo qodobo kale barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. anigoo Cabduqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray barnaamijka idinla socodsiinaya. Cabdifataax Ali Sharwac ayaa igala qaybgalaya. meel walba aad joogtaan daawadayaal waxaan idin leenahay waqti wanaagsan iyo daawasho wacan. daawadayaal qodobka ugu horeeya barnaamijka aad ku maqli doontaan ayaa waxa uu yahay falastiiniyiinta iyo yahuudda oo gaaray xabad joojin 5 cisho kadib wadahadal dheer oo ku dhex maray magaalada qaahira ee dalkaasi Masar. iyadoo toddobaadkan isjiid dheer kadib wufuudda yahuudda iyo falastiiniyiinta ay heshiis ku gaareen magaalada qaahira ee xarunta dalkaasi Masar ayaa waxaa heshiiskaasi u dhigayaa muddo 5 cisho ah in xabadda la joojiyo. hase yeeshee duqeymaha muddadii ay ka soconayeen magaalada Gaza ayaa waxaa xusid mudan in dhibaatooyin fara badan ay ka dhasheen isla markaana dhibaatooyinkaasi ay soo wajaheen maatida falastiiniyiinta ee ku nool magaalada Gaza. 2,000 oo ruux dad ka badan ayaa ku geeriyooday halka in ka badan 12,000 oo ruuxna ay ku dhaawacmeen, waxaana dadkaasi ay ahaayeen kuwa u badnaa dad rayida oo aan waxba galabsan oo haween iyo caruur u badnaa. dadkaasi aan waxba galabsan ayaa iyagu waxay ahaayeen kuwa yahuuddu ay la beegsanaysay duqeymaha, waxaana badankood ay ahaayeen kuwo rasaastu guryahooda ugu tagtay kadib markii diyaaradaha yahuuddu ay hawada ka garaacayeen magaalada Gaza. qaar ka mid ah dadkaasi ayaa waxaa iyaga iyo guryahoodu lala simay ciidda. wax iska cabinta Falastiin ayaa iyaguna ku dadaalayay in duqeymaha ay ka tuurayeen magaalada Gaza ay gaarsiiyaan goobaha istaraatiijiga ee ku yaala gudaha Israa'iil, iyaguna sidoo kale ku guuleystay in howlgallo gaargaar ay ka sameeyaan goobo fariisimo u ahaa ciidamada yahuudda, kuwaas oo qaarkood ay xusid mudan tahay in askari yahuuda ay kaga afduubteen. haddaba dowladda Masar ayaa ku dadaalaysa sidii xabad joojintan ay u noqon lahayd mid waarta, isla markaana wufuudda Falastiin iyo waliba Israa'iil ee qaahira ku sugan ee heshiis buuxa u gaarsiin lahayd isla markaana wada saxiixi lahaayeen.
qodobka xiga ee barnaamijka aad ku dhageysanaysaan ayaa waxa uu yahay ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ay ku guuleystay doorashooyinkii ka dhacay dalkaasi Turkiga. Ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ku guuleystay inuu noqdo madaxweynaha dalkaasi Turkiga, waxaana uu sheegay taageerayaashiisa inuu la dhacsan yahay inuu qabto xilka ugu sareeya madaxweynaha dalkaasi Turkiga, isagoo sheegay inuu si laba jibaarayo horumarka dalkaasi uu qabtay intii siyaasadda ku soo jiray, isla markaana uu sii ballaarin doono kaabayaasha dhaqaalaha dalka. 12 sano kadib ra-iisul wasaare Erdogan ayaa u guuri doona xarunta madaxtooyada, halkaasi oo ahaan doonta halka ugu sareeya ee dhammaan siyaasadda dalkaasi Turkiga laga arrimiyo. taageerayaashiisa oo isugu soo baxay magaalada Ankara iyo magaalooyin kale oo dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in doorashadu ahayd mid ka mid ah waajibaadka dalka oo la gudanayo, isla markaana kaalin firfircoon ay ka qaateen. waxa uu xaqiijiyay in doorashadu ay ahayd mid xor ah, isla markaana si cadaalad ah ku dhacday. sidoo kale waxa uu sheegay in gari aysan laba qof ka wada qoslin, isagoo xusay in farxadda guusha mid uu la galbanayo. waxa uu sheegay in tani ay ahayd mid taariikhi ah oo taariikhda dalkaasi baaldahaba uga galaysa. Erdogan oo la hadlayay dadweyne fara badan oo isugu soo baxay goob fagaara ah isagoo saaran daar dusheeda, shacabkuna ay u laxayaan calaamada iyo sawirro gacmeedyo laga sameeyay madaxweynaha cusub, ayaa muujiyay sida ugu faraxsan yahay isla markaana ula dhacsan yahay inuu noqdo madaxweynaha cusub ee dalkaasi Turkiga muddo uu soo hayay amaba uu soo ahaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi. ciidamada dowladda dalka Syria waxa ay qabsadeen magaalada Shuruba maalintii Khamiista ahayd kadib 5 bilood oo ay dagaal xooggan kula jireen kooxaha mucaaradka ku ah dowladda dalka Syria, waxaana u suurta gashay inay si dhaqsi ah ugu soo dhaqaaqaan ciidamada dowladda Syria oo ay burburiyaan deegaano yaryar oo ay ku sugnaayeen mucaaradka. meel 10 kiiloomitir kaga beegan koonfur bari magaalada Dimashq ee caasimadda dalka Syria ayay fariisin ka dhigteen kooxaha mucaaradka ee dalka Syria sanadkii la soo dhaafay. mucaaradka ayaa waxa ay ku dhawaadeen inay ka itaal roonaadaan dowladda Syria, waxaana uu bilaabay madaxweynaha dalka Syria Bashar al-Assad ololihii uu waday oo ahaa in uu difaacdo magaalada Dimashq ee caasimadda dalka Syria, waxaana uu xoojiyay la dagaalanka kooxaha mucaaradka si uu u wiiqo awoodda kooxaha mucaaradka dalkaasi. dagaalkan ka jira gudaha dalka Syria ayaa waxa uu galay 3 sano iyo bar, iyadoo ciidamada dowladda dalka Syria ay muddooyinkii ugu dambeeyay guulo la taaban karo ka gaareen. ciidamada dowladda dalka Syria ayaa weeraray goobo fara badan oo ay ku sugnaayeen kooxaha mucaaradka ayna kala wareegeen tan iyo bishii Abriil ee sanadkan, waxaana ay ciidamada Bashar al-Assad weeraro dhinacyo badan leh la beegsadeen kooxaha mucaaradka. labada dhinac ee kala ah dowladda dalka Syria iyo mucaaradka ayaa waday dadaalo ay ugu jiraan gacan ku haynta garoonka diyaaradaha ee magaalada Dimashq. si kastaba ha ahaatee, ciidamada dowladda Syria waxa ay wadeen howlgallo military oo muhiim ah oo ay ka wadeen daafaha magaalooyin fara badan oo ku yaala dalkaasi si ay u wiiqaan awoodda kooxaha mucaaradka ku ah ee dagaalka xoogan kala soo horjeeda dowladda uu madaxweynaha ka yahay madaxweyne Bashar al-Assad. dagaalka ay kula jiraan kooxaha mucaaradka dalka Syria
dhaqaalaha Israa'iil ama Yahuuda ayaa dhulka galay kadib markii la sheegay inay ku fashilantay duulaankii ay ku qaaday magaalada Gaza waxaana wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ay dalbanaysaa in loo kordhiyo miisaaniyadeeda isla markaana laga jaro wasaaradaha kala duwan ee dalkaasi inkastoo uu hakaday dagaalka Gaza waxaa dagaal afka ka bilowday golaha kiniisadka Israa'iil kulan aad u kulula oo ay qayb ka ahaayeen wasiirada xukuumadda Netanyahu iyo xubno kamid ah xisbiyada dalkaasi Israa'iil ayaa waxaa looga hadlayay dalab ka yimid wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil oo sheegaya in malaayiin dollar laga jaro miisaaniyadda qaar kamid ah wasaaradaha Israa'iil taasi oo lagu badalayo isla markaana lagu maareeyo ay wado wasaaradda gaashaandhigga wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa dalbanaysa in malaayiin dollar lagu kabayo dhaqaalaha faraha badan ee ku baxaya duulaanka Yahuuda ee ku qaaday magaalada Gaza iyadoona la sheegayo inuu dhulka ku dhacay dhaqaalaha Israa'iil kulan looga hadlayay umuurtan oo golaha kiniisadka ay yeesheen ayaa malaayiin dollar ay ku dalbatay wasaaradda gaashaandhigga sidii looga jari lahaa wasaaradaha kala duwan ee ay kamid tahay caafimaadka iyo wasaaradaha kale iyadoona taasi lagu maareynayo ciidamada militariga Israa'iil howlgalka ay ka wadaan magaalada Gaza xisbiga shaqaalaha Israa'iil ayaa durbaba arrinkaasi ku mucaaraday dalabka wasaaradda gaashaandhigga iyagoona sheegay in taasi ay ka haboon tahay in lacagaha loo baahan yahay faraha badan ku baxaya dagaalka Gaza laga jaro lacagaha keedka ay wasaaradda gaashaandhigga ay leedahay dhanka kale khubaro Israa'iiliyiin ayaa ka digay miisaaniyad dhimis lagu sameeyo qaar kamid ah wasaaradaha kala duwan oo ay kamid tahay tan caafimaadka ay sababi karto dhibaatooyin ku yimaada muwaadinka Israa'iil halkaasina ay ka dhalan karto kacdoon dadweyne tii lamid ah sanadihii 2012 ka dhacay dalkaasi oo dadweyne fara badan ay dibadbaxyo isu soo bixiyeen banaanka taasi oo ay dhibaatooyin fara badan dalkaasi ka dilaacay madaxweynaha dalkaasi Masar Abdi Fattah al-Sisi ayaa toddobaadkan waxa uu booqasho ku tagay dalkaasi Ruushka iyadoo noqonayso booqashadii ugu horeysay ee markaasi uu madaxweynahaasi ku tago wadan ka baxsan wadamada Carabta madaxweynaha dalka Masar Abdi Fattah al-Sisi ayaa toddobaadkan booqasho ku tagay wadankaasi Ruushka waxa uu kulan la qaatay dhigiisa madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin labada mas'uul ayaa waxay kaga wada hadleen xiriirka qotada dheer ee ka wada dhaxeeya dalalka Masar iyo Ruushka xaaladda dalka Syria tan Ciraaq dhibaatooyinka ka jira magaalada Gaza iyo guud ahaan dhibaatooyinka kale ee ka jira mandiqada bariga dhexe madaxweyne Sisi ayaa si heer qaran loogu soo dhaweeyay dalkaasi Ruushka isagoo soo dhaweyntiisu qayb ay ka ahaayeen gawaarida gaashaaman iyo cutubyo ka tirsan ciidamada militariga dalkaasi oo salaan sharaf uu ka qaatay kulan gaar ay wada yeesheen labada madaxweyne Putin iyo Sisi kadib ayaa waxay shir jiraayad si wada jir u qabteen iyagoo sheegay in kulankan uu yahay mid taariikhi ah madaxweyne Abdi Fattah al-Sisi ayaa sheegay in booqashadiisu ay ku qotontay sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka iyo xiriirka ka dhaxeeya dalalka Ruushka iyo waliba Masar sidoo kale waxa uu xusay inay isku fahmeen waxyaabihii dhigiisu ay ka wada hadleen waxa sidoo kale sheegay in Masar laga sameynayo deegaan warshada oo istaraatiiji ah kuwaas oo labada dal wax weyn u tari doona labada dawladood ayaa sidoo kale la sheegay inay iska kaashan doonaan iska horumarinta cilaaqaadka ka dhaxeeya madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo isna hadlay ayaa isagu waxa uu sheegay in labada dawladood ay isku fahmeen isla markaana iska kaashanayaan la dagaalanka wax loogu yeero argagixisada sidoo kale waxa la sheegay in heshiiskoodu ama isfahamkoodu qayb ay ka ahayd in Ruushka sanad military oo malaayiin dollar ku bixi doonta uu ka iibiyo dawladda dalkaasi Masar haddaba labada mas'uul ayaa la sheegay inay ka wada shaqeyn doonaan xal u helidda mushkiladaha ka ogan dalkaasi Syria isbedelada ka socda dalka Ciraaq iyo waliba xaaladihii ugu dambeeyay dhibaatooyinka Yahuuda duulaanka ay ku qaaday magaalada Gaza waa booqashadii ugu horeysay ee nooceeda ee madaxweyne Abdi Fattah al-Sisi uu ku tago wadankaasi Ruushka haddaba iyadoo Yahuudu muddo dagaaladaasi ay kula jirtay dadka Falastiiniyiinta ee maatida ee ku dhaqan magaaladaasi Gaza isla iyo waliba muqaawamada ama kooxda Hamas iyo garabyada kale ee Falastiiniyiinta ee dagaalka kula jira isla markaana iska caabinta kula jira ciidamada Yahuuda ayaa waxaa jirtay in kumanaan ruux ay markaasi dagaalkaasi ama dad ka badan 10,000 ay ku dhaawacmeen halka iyadoo xusud mudan tahay halka tiro ka badan 1,000 ruux ay iyana ku geeriyoodeen waxaa sidoo kale xusud mudan oo warbaahinta caalamka ay soo bandhigtay in muddada dagaalkaasi uu socday
ku dhawaad 5,000 oo caruura ay ku dhalatay magaalada Gaza. warbixintaasina waxay guniya gunaanad u ahayd barnaamijka dunida islaamka. anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Cabdi Fataax Ali Shirwa ayaa gala qayb galaya. waxaa sidoo kale u mahadcelinaya Bashiir Jidaal Barrow. inta barnaamijkan mid lamid ah dib ugu kulmi doono toddobaadkan kiisa xiga. waa Cabduqaadir Qayska oo idinkaga tagaya sida ay nabadgeliyo idinna waad ku mahadsantihiin la socodka iyo dhagaalugnaashaha barnaamijka. تبسم وطل من